Soomaaliya ayaa heli doonta tallaalka cudurka COVID-19 bishan aynu ku jirno ee February, sida ay maanta shaaca ka qaaday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxda hay'adda caafimaadka adduunka WHO ee Soomaaliya ayaa VOA-da u sheegtay in ay Soomaaliya ay heli doonto 1.2 million goch oo ah tallaalka August 4. Tallaalkaas ayaa isugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu tallaali doonaa 600,000 oo qof oo Soomaali ah. Dr. Mamamur waxa kale oo sheegay in bilaha Maaris iyo Abril ay heli doonto tallaal kale oo lagu tallaalo 200,000 dadweynaha oo Soomaali ah. Daawooyinka lagu tallaali doono 200,000 dadweynaha Soomaalida wax lacaga lagama qaadi doono. Daawooyinka lagu tallaali doono 200,000 dadka Soomaalida ah ayaa lacag la'aana, waxaana bixinaya xarunta Fogos oo ay wada dhiseen hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamiga. Xaruntaas waxaa maalgeliyay midowga Yurub. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho kharashaadka ay ku soo iibsan lahayd tallaalka lagu tallaali lahaa 80% kale ee dadweynaha Soomaaliya. Hay'adda WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa sheegay in ay dowladda ka caawinayaan sida kharashaadka lagu heli lahaa tallaalka. 1.2 million ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladda hoose iyo kuwa safka hore, waxayna ku filan tahay 300% dadweynaha wadanka. Nicimaal Xirsi, Star TV, Hargeysa.